السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان واحد يمكن سوق بنينا إن فرس الفيبسك وروح نسوق هذاني فرس الفيبس إلا يبرتسيس ما أنتوا حنقادني وحن بلاوينا فرس الفيبس أو بارت 7 ليس وعن اسمه خلوعن go up معناه ذو approach ودوان شو come up معناه ذو ودوان شو و approach walk up سوق الواها إذن to approach example أنو قادنا a man came up to me in the street and asked me for money. A man nin ayaa came up to me ayaa ii soo dhawaaday in the street wadadii dhexdeeda and asked me wuxuu ii weydiistay for money lacag ayuu u weydiistay ninkii. Catch up with waa qof markaad ka hormarto oo aad ugu tagto si oo dhaqsi ah oo degdeg ah. Catch up with bilaa la furay somebody waa qof comma catch somebody up معناه هو move ومركات نقاجسه faster دق ضل مركل وفيريه somebody قف أضوء تكتو in front of you هرتانا so that sad رددا you reach them مركا كدب وتجاريسا تصال أنو قادنا سيدا I am not ready to go yet I am not ready to go yet you go and I will catch up with you I am not ready ديار أميه to go in أنبعه yet willy you go what بحذا and I will catch up with you وانقول خبصنايا وانقصو قاري دونا I will catch up with you وانقصو قاري دونا keep up معنى ذوا continue ومركز سيوة صعد أما حولي أما دقاق keep up with somebody وقف with سارع إذا بدنا keep up with somebody وحلذا ومركز أسي صعده continue markaad sii wadato aad ku sii socoto at the same speed xawli aad ah or level ama markaa ku socoto level heer oo socod ayaa leedahay sida tusaale aynu qaadano you are walking too fast I can't keep up with you you are walking too fast I can't keep up with you you are walking waxaad soconaysaa too fast degdeg ah you are walking waxaad soconaysaa too fast degdeg I can't keep up with you أنا ما كل صعون كراية صعود كذا مسي وذي كراني مسي صعودوني you are doing وحاتو سمينيسا وحاتو قبليسا well سيف على ذو شو قبليسا keep it up هاي كحفظ مش وحقدم بيسوا exclamation mark وعلامة تعجب هذا set up وديارين أموا وحدي كرتا وبلاو an organization مركات بلاويش a company ama shirkad markaad howl ka bilaabayso a business ama ganacsi markaad howl ka bilaabayso a system ama qaab website ka aad wax ka diyaarinayso ayaa la yiraahdaa etc iyo wax lamid ah start adwa waa bilaabitaan Egypt soo aan qaadano the government dawladda has set up waxay habaysay a committee guddi ay diyaarisay to investigate in a baaraan waxay baarayaan the refugee people dadka qaxootiga ah in kuwa soo jooga ama ku nool Syria magaalada Syria caasimadeeda waa Dimashq Syria waxay kamid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ay ugu waaweyn kamid tahay sida Beirut iyo Dimashq iyo waa magaalooyin qadiimi ah Egyptian iyo ama Cairo ama Qaahira waa magaalooyinka adduunka ugu hayga ah am uga weyn take up a hobby markaad qabato markaad xoogaa hayso hobby balwada la hobby waa balwad sport markaad qabato an activity am hol markaad qabato etc wax lamid tusale Fadumo took up photography a few years ago she takes a really good pictures Fadumo took up waxay soo qaadatay photography sawir a few years ago dhowr sanad ka hor ay sawir soo qaaday she takes way qaadaa ama way qaadataa really sida dhabta ah good pictures sawir wanaagsan ay soo qaadaa iyada fix up waxa leedahay diyaarin ama diyaar garow fix up waa marka la diyaarinayo a meeting kulan conference shir etc xilmita tusaale aan qaadano we have fixed it up waxaan diyaarinay a meeting kulan for next week اسبوع kale waxaan diyaarinay kulan grow up means waxa leedahay waa barbaaritaan ama waxa leedahay become markuu noqdo qofka aan adult qaangaar eg
tusaale aan qaadano Shamsa was born in Mogadishu but grew up in Burco. Shamsa grew up Shamsa was born waxay ku dhalatay in Mogadishu magaalada Mogadishu but laakiin grew up waxay ku barbaartay in Burco magaalada Burco ayuu ku weynatay. Bring up a child waxa la yiraahdaa markay soo baxaan ay soo korayaan ama daryeel waa la yiraahdaa bring up a child cunug markii la daryeelo macnaheedu waa rise soo bixitaan. Look after markii la daryeelo oo la xanaanayo a child cunug look after markii islaan la daryeelo ama xanaano asida tusaale aan qaadano her parents waalidkeeda died way dhinteen waxay dhinteen when markii she was iyada a child cunug and she was brought up waxaa soo barbaariyay by her grandmother ayada ayaa soo barbaarisay gabadha. Clean up waa nadiifin, clear up waa nadiifin, tidy up sidoo kale waa nadiifin. waxaa leedahay make it clean shay markaad ka dhigto nadiif wasakhi aad ka dhaqdo. Sida look fiiri at this mess waxaa isku qasan fiiri alaabta isku qasan buwaagtii dharkii wixii dhan mess aa leedahay. Look fiiri at this mess waxaa isku qasan fiiri alaabtan. Who is going yaa doonaya to clean up inuu nadiifiyo yaa doonaya calaam su'aal. Goon markaan waa rabitaan ma aha bixitaan. Wash up waa nadiifin waa dhaqid waxay la mid tahay wash marka la dhaqo ama dhaqda plate saxamunta dishes saxamunka waa same etc waxay la mid tahay after a meal cuntada kadib. eg soo aan qaadano Asha says that waxay dhahdaa Asha I hate waa necbahay doing inaan sameeyo ama inaan qabto the washing up dhaqida alaab inaan dhaqo waa necbahay. Empty up waxa la finish it markaad dhamayso shay something shay markaad dhamayso. Sida there was a fight in the street and there three men ended up in hospital. There was waxa jiray a fight dagaal ayaa jiray in the street wadada dhexdeeda waxa jiray dagaal and three men saddex ninna ended up waxay ku dhamaysteen in hospital waxay ku dhamaysteen ayagii isbitaalka dhexdiisii. I couldn't find a hotel and ended up sleeping on a bench at the station. That is what happened to me in the end. I couldn't find waa heli waaye hotel ayaan heli waaye and ended up waxaan ku dhamaystay habeenkii oo dhan sleeping jiifitaanka waxaan ku dhamaystay on a bench formka leather kursi dheer at the station bostageedii kursi yaalay kaasaan ku dhamaystay. Bench waa kursi dheer kelmadan waa American waa British waa bench waa American form ayaa English ah. waxay la mid tahay that is what taas waa waxa happened to me ugu dhacday aniga inta dhamaadkii. Give up means macnaheedu waa stop trying or stop doing it shay markaad iska jijiso markaad iska dayso. Sida tusaale aynu qaadano I give up smoking because it is a dangerous thing. I give up waa iska daayaa smoking sigaar cabid waa iska daayay because maxaa yeelay it is a dangerous thing waa shay khatar ah. fulana qaarkood waxa ku sawiran never give up waxa leedahay marna iska dayn. Give up means waxa iska dayn. I give up waa iska daayay smoking inaan cabo sigaarka because maxaa yeelay it is a dangerous thing waa shay khatar ah. Please fadlan don't give up ha iska daynin ha iska dhaafin your studying waxbarashada iska joojinin. Please fadlan don't give up ha iska joojinin your studying waxbarashada ha iska jooji waxbarashada sii wado. Don't give up ha iska daynin keep going xafid waxaa raacsan exclamation mark. amal gabadha amal got bored ma xiisayso with her job shaqadeeda iyada ma danayso and decided waxay go'aansatay to give it up inay iska dayso inay iska joojisay go'aansatay. amal got bored ma xiisayso ma ay danayso with her job shaqadeeda and decided waxayna go'aansatay to give it up inay iska joojiso. Make up qurxin waa something shay markaad qurxiso. Be made up waa la qurxiyay of something shay markaad u sii habaysay. Make up macno badan ay leedahay mar waxa leedahay make up waa qurxin mar make up waxa leedahay consist of shay wuxuu ka kooban yahay. hadda arkayna insha Allah. Sida children under 16 make up half the population of the city. Children caruurta under oo ka hooseysa 16 da'da 16 oo ka hooseysa make up
waxay qurxiyaan, waxay sameeyaan. Half waa bar ka mid ah the population shacabka barkooda waa of the city magaalada. Air hawada is made up waxay ka samaysan tahay ama waxay ka kooban tahay mainly si weyn of nitrogen, neefta nitrogen yiraahdo, and oxygen iyo hawada oxygenta ee gubashada caawinta. Oxygen soo kale neefta oxygenta waxay caawintaa soo kale waa holaca ama dabka iyada kaalmayso neefta oxygenta. Take up waa markaad samayso space meel or time ama waqti. Use markaad isticmaasho space meel faraaqa or time ama waqti. E.g. sida tusaale most of the space badankooda meelaha faraaqada in the room qolka was taken up waa la qabtay waxaa lagu sameeyey by a large table waxaa lagu sameeyey oo loo isticmaalay large table miis aad u weyn lagu sameeyey. Turn up oo shidda aad hore usoo qaadanay qaybihii hore hadda waxaa leedaha turn up waxaa leedaha waa markaad diyaariso wax marka la diyaariyo ama markaad timaado. Arrive waxaa leedaha turn up waa arrive imaatin ama waa meel markaa kasoo muuqato. Turn up show up waa macnaheeda means waxaa leedaha waxaa laga wadaa dhammaan. Arrive waa imaatin, appear muuqaal. tusaale aan qaadano we arranged waxaan diyaarinay to meet us inaan la kulanaan diyaarsanay Dr. Abdi last sanad xali but laakiin he asaga didn't turn up asaga laakiin waa imaan waaye. We arranged waxaan diyaarinay to meet us inaan la kulano Dr. Abdi inaan la kulano ayaan diyaarinay last sanad xali but laakiin he asaga didn't turn up asaga laakiin waa imaan waaye. Use up waa adeegsi. Use waa isticmaal all of it dhammaan la isticmaalo so that saa daraadeeda nothing is left wax oo harayna ma jiraan. E.g. sida I'm going waxaan rabaa to take inaan soo qaato a few xoogaa more wax badan xoogaa ah photography sawiro. I want waxaan rabaa to use up inaan isticmaalo the rest inta soo hartay of the filmka inta soo hartay qaybtaas ayaan rabaa inaan isticmaalo. cashirkeeni halkaas uu soo dhamaaday waxaan qaadanay wuxuu ahaa part 7 qaybaha kale aanu harsan insha Allah lama noo dhiman 8 iyo 9 insha Allah qaybaha kale waan qaadan doonaa. marka waxa la cashirka inaad la socoto niwad iswixii ah inaad soo qorato comment inoo soo dir waxyaalaha xogaa markaad dareentaan xogaa qaladaad ama markaad aragto xogaa waxyaalaha aad fahmayso waa noo soo muuji kartaa comment inoo soo qora.